waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ka soo degay diyaarad ay leedahay hay-adda cuntada adduunka WFP, taas oo sida tallaalka cudur coronavirus oo mar labaad soo laba kacleeyey. Tallaalkan oo ay la wareegtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxaa loogu talagalay kahortaga cudur COVID-19 oo haatan farabacan ku haya Soomaaliya. Tallaalkan iyo kawanisiisa waxaa hore bulshada Soomaaliya uula wadaagay wasaaradda caafimaadka oo ku hoolan la dagaalanka cudurka safmaraanka ee coronavirus. Waxaa sidoo kale munaasabad ay dowladdu kula wareegtay tallaalkan ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ergeyga qaramada midoobe u qaabilsan Somalia James Iswaan. Meelaha tallaalkan la geeyo doono waxaa ka mid ah isbitaalka Martini oo loo gaar yeelay la tacaalida dadka uu soo rito cudurkani. Tallaalkan oo lagu magacaabo Esperanza ayaa waxaa soo saartay jaamacadda Oxford ee dalka Mareykanka. Dhimashada iyo dadka uu soo ridanaya ayaa baryihii u dambeeyay sare u kacay, taasi oo keentay in dowladda Soomaaliya ay xeeraas soo rogto. Waxaan rabaa waqti gudaha inaan u mahadceliyo, waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahadceliyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo SEBI. SEBI waxa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyay in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waayo, waa uga mahadcelinaynaa. Waxay soo gaartay saake oo taariikhda tahay 16-kii Maarjo oo ahayd maalintii kayska ugu horreeyay Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad uga sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahadceliyo shaqaalaha caafimaadka meel allaale meeshay Soomaaliya ku joogaan, dadaalka ay galeen, nafti ay badbaadiyeen, intii naga dhibatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu tallaalka bilaabanaya ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni kayskii ugu horreeyay laga helay maalinka ahaada xusuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayeen inaan ka dhowrin. Waajib i saaran waayo inaan ka fakerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu og yahay inaan u qaybinno marba kale mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeena inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho.